مسؤولين تحسبي كمحافظ كاي كلمية قبل كسول أيا فري أفر إلا باتن حفيز يقو نسيدو كالسو دوييي أرو لن يرؤو كسو ديغروك تي حسبي كمعارض كاي وداني كاسو كسو بيري حسبي كمحافظ كاي كلمية وحان هالكا سيكاها لي مسؤولين تحسبي كلمية يسودو كالي حوغيها فرين تدولة دوه سيدك ماذا لاسعانو كلمية هقول ايشتو أنو حفلة دون وفرني حفيز يلا كل مية حفيز كم إذا وحفيز كي وجو هنايا عادي عادي عاد بانو وهم بليين أنا تاجر يا شو حسب يا كل مية فراح بدن سلام أنا دوينا هلكن شجوي مير دمان توت هوان كورضا دنا يرضا كوحا فنانين تا وها انت نودر وها نو عاد وتاجر إن موقف كي أفكارك كي لبلا بلاد دول بانتي يوم سبعة أول كوكب سومشلا يدورات با taageeradii si baan halkan ka muujinaynaa taa waxaan noo raaca furidda xafiisyada badan ee 26ka xafiis ee cusub ee aan ahayn kuwii hore u jiray ee aanu ka furnay degmada Laascaanood gaar ahaan qaybta Heegan wadajir iyo Horseed oo ay kanu ugu horeeya xafiiska Heegan kulmiya wadanka uu dhisay waxaanu ku dooranaynaa xisbiga kulmiya waxqabadka iyo waxa uu ka qabtay waddanka Soomaaliland bulshada reer Soomaaliland danteeday dooranaysa danteeday dooranaysa xisbiga kulmiya ay dooranaysa waa dantooda waa waxqabadkooda waa horumarkooda waa dawladnimadooda oo maanta farxad weyn ay ii tahay inaan ka qayb galo 26 xafiis oo laga furay gobolka Sool oo xadhiga laga jaray maanta inaan ka qayb galo farxad weyn bay ii tahay anigoo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay gobollada Sool Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay taageerada faraha badan ee maanta ay u hayaan ummadda ku nool gobolka Sool waxaa jirta qurbajoog u dhalatay gobolka Sool oo in badan dabadaha ka wada yimi oo u helan inay ka qayb qaataan kampaynka ballaaran ee ka socda gobolka Sool iyo degmooyinkiisa si ay u muujiyaan cududooda iyo codkooda iyo taageeradooda mahad iyo karaamiya sharaf leh maanta waxaa karaamiya sharaf mudan halkiga ilaahay baa kula gobolka Sool deegaanadiisa ilaa yagoori ilaa caan ilaa yagoori ilaa tuula samakaab ilaa guumays ilaa dhacdeeye ilaa gambare ilaa talax ilaa xudun ilaa xeergaabo isagta dalka taagan ilaa kala badh waa ilaahay loogu mahadnaqo taageerada aan u hayno xisbiga kulmiye iyadoo aan maanta halkan kaga jarayno xariga 23 xafiis oo ka tirsan gobolka Sool wuxuu ahaa haddii waxaan wartaagnaa xarunta guud ee gobolka Sool ee xafiiska santarka oo ah xafiisyada xisbiga kulmiye war xisbiga wax qabtay waxaana qaban karaa waa kulmiye war miyaad ugu diidantiin anigu waxaan ku hadlayaa maadaama aan hayaa abwaankii kooxda afhayeenkii kooxda codkii bulshada baan ku hadlayaa dhammaanteen waxaanu nahay kulmiye miyaad isku diidantaa ururka horyaal iyo himilo anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada ee horyaal waxaan taageero buuxda u haynaa iyo cudiga garabka la garab taaganahay xisbiga xaakimka ee talada haya kulmiye annaga oo wuxuu u qabtay 17 laami oo aanan awel lahayn ayuu noo qabtay war ma waxaasan wax ku doorsanaa 26 xafiis oo laga furayo magaalada Laascaanood maanta la furayo bayaana ku saabsan tahay qodobka saddexaad ku saabsan tahay waxa weeye kooxdii ugu dambeysay waddana ka soo gashay ee uguna cuslayd ee abwaanadii mufakiriinta ahayd ee baraarug oo maanta xaflad loo qabtay si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga talada haya ee kulmiye waxaad leenahay hambalyo Waliid Cali Star TV Laascaanood.